heestan waxaa la yidhaahdaa danbury waxa curiyey xasan xaaj cabdillaahi xasan geni waxaa codkooda baxsan inagu soo gaarsiinaya xasan aadan samatar iyo aamina cabdillaahi codka waxaa iska leh xasan aadan samatar kamankana gobe ayaa garaacaya derbugada waxay inoo garaacaysaa shamse cumar waa beri stereo farsamadii cabdulqaadir muuse
Thank you.
All right.